بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وانا ونكسن اخيار تحاول نغا داوتا ايميل كسو دافها دوني دا كجوكتان وحا لسو غاري وقتياري دي سو قد بجني برنامج كامل شكال سانو دي كيما دا كالسان تي في ستودي سمغات لندن داوضا يال تدوات كان اي برنامج كامل شكال سانو حانو جعل هاي انا نقصو قانا ارنتا انتا بادن قود اهام با شعبك سوماليهد ميل كسو اي جوغان اي اولغة تاقيان او اه ارنتا كسابسن doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya oo inay ka qabsoonto bishan aynu ku jirno aakhirkeeda ama bilowga bisha saddexaad hadii rabi raali ka noqdo guud ahaan ba taas oo lagu dooran doono madaxweynaha muddada 4 sano ee soo socota oo hadda dabcan madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisa ku eekaa September 10keedii sanadii soo dhaaftay ee 2016 ilaa hadda waxa si habsamiya u soo gabagabowbay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka cusub oo loo doortay professor maxamed sheekh usmaan jawari iyo labadiisa ku xigeen hase yeeshee ilaa hadda waxa aan dhameystirin oo laga dhursugaya sidoo kale aqalka sare oo yidna la filayo bishan aynu ku jirno ee January 2017ka aakhirkeeda 2020keeda sa ay gudidu ka dhawaajisay in la doorto gudoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen isla markaana ay halkaasi ka bartiireen isla markaana ay ka amba qaadaan sidii ay u soo dhiraandirin lahaayeen dhameystirka hanaanka doorasho ee dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya waa hagaag barnaamijku waa barnaamijkii madasha kalsan mar kale iyo doorashooyinka Soomaaliya in badan bulshada Soomaaliyeed waxay aad iyo aad uga dhursugayaan in ay mar uun helaan hoggaamiye ka saara dibta muddada ka badan 25 sano ay Soomaaliya la soo tacaalaysay taasoo hadda uu ay ka soo kabatay dagaaladii sokeeye Soomaaliyeen guud ahaan aanay hadda muuqteen haadirka aanay ka jirin dagaal sokeeye iyo muran aad iyo aad u baahad weyn oo la taabto haseeshe dibta ugu weyn ayaa ah shaqo la'aan tahriibka iyo guud ahaanba adeega bulshada oo ay bulsho weynta Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogto ay u ciil qabto mar uu inay hesho hoggaamiye Soomaaliyeed oo arintaasi ka qayb qaata waxa in badan isweydiinayaan Soomaaliya 4 sano soo socota ma heli doonta hoggaamiye la mid ah hoggaamiyasha caalamka oo wadamadoodii ugu hooyiliyay dhibaatooyinka ka saaray tusaale waxaanu soo qaadan karaa madaxweynihii hore ee wadankaasi Maleeshiya Mahathir Mohamed iyo madaxweynaha Soomaalidu ay sida caanka u taqaano ee Recep Tayyip Erdogan waa madaxweynaha Turkiga Soomaaliya marka waxa la sugayaa madaxweynihii kaalintaas buuxin lahaa kuma ayo noqon doona todobaadkan waa barnaamij doola oo arrimahaas oo dhan aanu ku faaqi doono waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya ka soo qayb galka barnaamijkan dooda oo ay gala qayb galayaan Cabdullaahi Maxamed Aadan oo ah ama lagu magacaabo Salaamullah ahna gudoomiyaha jaaliyada Soomaalida ee waddankan Ingiriiska iyo Haabil Cabdi Haybe oo ah qoyaha Soomaaliyeed inta badanna diirada ku eega arrimaha guud ahaanba Soomaaliya adiyadeen labadiinaba idin ka mahadcelinaya ka soo qaybalka barnaamijkan madasha kalsan ee arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya waxa hada faanola farka ma qodna Soomaalidu inta badan saynu ka dhawaajinay waxa dhagahooga ka dhax guuxaya iyo noqon doona madaxweynaha 4 sano ee soo socotay aan ku soo dhaweeyo salaamullah way an madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay gudoomiyaha salaamullaahi sanadii 2012kii September 10keedii qodobba ayuu bulshooyinka Soomaaliyeed soo hordhigay oo ay ka mid ahaayeen lix qodob hadayno qodobada wax ka taabano waxa ka mid ahaa amaanka dhaqaalaha adeega bulshada xiriirka caalamiga midnimada iyo dib u heshiisiinta iyo qodobba kale oo badan haddaynu marka ku horeyno arinka ugu horeeya ee mudnaanta oo marka isagu siinay guud ahaan bulshooyinka Soomaalida ay mudnaanta siinayani waa arrimaha amaanka masleedahay gudoomiye salaamullah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mudan yahay marka la in la doorto oo qodobadiisii qodobka ugu horeeya amniga ah waa uu ku guuleystay bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan rabaa inaan ka maad noqon karaan su'aashi jawaabteeda oo soo noqonin walaalkay Faisal waan kaaga mahadnaqayaa horta runtii munaasabadan aad nagu casuuntay doonta Kalsan sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadnaqo Kalsan TV maamulka iyo dhammaan staffkiisa kala duwan codka mataqaana sida bulshada adeega bulshada runtii qayb weyn ka qaata
marka runtii hadii aan marka u soo noqdo jawaabtaada su'aashaada jawaabteeda waxa way runtii waa runtaa waxaa muuqata xaqiiqdii inay jirto xagga amniga wixii uu arrimihii uu kusoo maxaa la yidhaahdaa kusoo dagaal galay ama uu kusoo kambeyn galay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa runtaa lixda tiir tiirka ugu horeeya wuxuu ahaa abniga marka jawaabtu waxa weeye su-aasha waxa weye ma abnigii ma ka qayb qaatay xasan sheekh maxamuud sidii uu rabay ma u meel mariyey mise uma meel marin xaqiiqdii jawaabta waa simbla waxa weye ma dhicin dadaal baad la sameeyey madaxweynaha iyo tiimkiisa dowladdiisa waxay sameeyeen dadaal badan laakiin unfortunately ma dhicin sidii ay wax u rabeen uma suuroobin laakiin wax badan baa la qabtay way aad baad mahadsan tahay aan kusoo dhaweeyey habeel cabdi haybe arrinta ku saabsan inagoo midnimadu kala qaadi doono haddii rabi raali ka noqdo madaxweynaha talada hadda haya oo waqtigiisi uu dhammaaday 2011kii sebtembar 2016kii qodobadiisii lixda qodob ilaa iyo hadda uu ku kambangaranayo ama uu ololaha ugu jiro waxaa ka mid ah inuu lixda qodob uu meel kusoo hobsaday ku muuqata adiga bismillaahi raxmaan raxiim walaal waxa weeye faysal waad ku mahadsantaa horta barnaamijkii nagu soo dhaweysay haddaan guda galo su-aashaada madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ballantii uu qaaday waxba kama fulinin waa short answer sababtana waxa weeye ma aha waxyaabaha ay dadku shacabka soomaaliyeed qabteen in la sheegto oo la yidhaahdo waxbaan qabtay waxaa dhaanta in xaqiiqada laysu sheego adduunyadan haddii aan xaqiiqada la taaban waxqabadku waa xumaanaya ammaanna looma baahna in wax la ammaano waxa weeye waddankan waddan 22 sanadood burbursanaa oo dagaalo ay ka jireen oo baaba iyo burbur farabadan soo maray weeye marka wax kasta oo aan ka hadlayno waa inay ku baysgaraysnaadaan xaqiiqda shacabka soomaaliyeed ay ku nool yihiin amniga ugu horeeya qodobadii lixdii qodob amniga ugu horeeyey amnigu wuxuu marayaa in xildhibaanada soomaaliyeed iyo madaxda kuraasta ku fadhiday iminka waqtigu uu ka dhacay in staffka ay wataan ay khalkhal geliyaan xitaa shacabka soomaaliyeed noloshooda oo lix bay marayaan iminka ilaa iyo intii xildhibaanada cusub lasoo magacaabay ama lasoo doortay marka amniga dowladdii ka shaqayn lahayd ciidamadii ilaalada u ahayd xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda ay laynayaan shacabkii soomaaliyeed dariiqa maraya baabuurta watay nimankii yaryaraada waxay doonaan ay iska samaysanayaan anigu iima muuqdo amni iyo dad aqoon u leh toona in la howlgeliyey waxaa loo baahan yahay in xaqiiqda lagu baysgareeyo waxqabadka wixii la qabtay waa wixii ummadda soomaaliyeed guryaha ay dhisatay iyo laamiyadii dowladda turkiga ah oo dowladda keliya ee soomaaliya wax u qabatay ay dhistay intaasuma aniga ii muuqata laakiin waxaan kale dee nin private army samaystay oo special security forces samaystay oo isagu in charge ah everything oo dakadii airbortkii $30 million oo dollar kasoo baxaan isagu gacanta ku haya wax walba oo qofkii wax noqonaya isagu soo magacaabaya taas ma aha waxqabad taas waxaa la yidhahdaa warlord iyo power nin loo dhisay un baan u arkaa wax la qabtay way habil aad baad mahadsan tahay gudoomiye haddii aan kaga dhawaarsan labadiinuba in arrinta amniga dabcan idinkoo fikiraan kala duwan laakiin isku waafaqsan taguud ee ah inaanu gebi ahaanba amnigii oo qodobka ugu horreeyey oo koowaad ahaa aanu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee xasan sheekh maxamuud aanu wixii la rabay ama sidii la rabay ama ballanqaadka uu sameeyey aanu u fulin miyaana tusaale ugu fulinayn ra-iisul wasaaraha waddanka britain david cameron sidaynu ka warqabno ama ra-iisul wasaarihii hore aynu idhaahno arrimaha soo hordhigay waddankan markuu u ololeynayay kobiritaanka yurub iyo inay ka go-aan isagu fikir ahaan wuxuu aaminsanaa in maaragtay ay yurub ka siimid ahaadaan laakiin marka hore shacabkii oo ka hor yimiday xilkii meeshii ayuu ku dhiibay xasan sheekh maxamuud ammaankii haddii ay u suurageliwooday inuu gacanta ku qabto ballanqaadyadii si uu fuliyo miyaanay tusaale ugu fulayn ra-iisul wasaaraha u dambeeyay waddanka britain oo kale sidiisa inuu xilka dhiibo maasha allah su-aal fiican waya runtii laakiin unfortunately saad ogtahay faysal wade laba dalood isbarbar dhiga annagu ma nihin wax badan baan ku kala duwannahay annagii waddankan ingiriiska waddankan oo waddan muddo soo jiray oo dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisa iyo mataqaanaa dimuqraadiyadiisa ay degan tahay hay-adihiisa adeega bulshada ee mataqaanaa xagga amniga iyo xagga adeega bulshada labadaba ay settle yihiin
oo ay mataqaana degan yihiin oo secure yihiin aan ku xirnay institutionada u dhisan waddanka waa institutiona aan ku xirnayn prime minister iyo wax lamid a iyo wasiiri toon aan ku xirnayn oo haddii wasiirada iyo prime minister kul ay wada tagaan waddanka sidiis u shaqaynayaan waa nidaamkaasaa u degsan waddankan annaga laakiin haddee waad garanaysaa meesha warba war dhafood buu ku yaallaa waa muuqataa sidaan u shaqayno marka haddii xasan meesha uu ka tago uu yidhahdo xilka waa iska wareejiyey automatic waxaa dhacaya waxa layhahda loo yaqaanaa power vacuum ayaa dhacaya marka isku dhexyaabaa dhacaya waxaa imaanaya mataqaana confuse badan baa imaanaya halkaasi amniga hadda aan ka fikirayna iyo nidaamka hadda aan heshiigsanayn la rajaynayo mid aan mataqaanaa xaalad kas xun ayaa la gelayaa oo runtii mataqaana hadhow xataa dhici karta xataa nidaam maaragtay qaab deegaameed iyo qaab qabiileed xataa lagu lala galo marka arrimahaas dartood inuu xasan ilaaliyo waa ku qasban yahay way arrinta doorashada inay ka qabsanto la filayo waxaynu ka warqabnaa in la doortay guddoomiyihii golaha baarlamaanka Jawaari mar kale loo doortay afarta sane soo socota haddana la gudagali doono bishan aakhirkeeda sidii loo soo dhammaystiri lahaa aqalka sare oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen la dooranayo commissionka doorashooyinku siday cayimeenna bishan aakhirkeeda in arrintaas la gudagalo dibi haddaynu u yar noqono haabiil madaxweynuhu taladiisu hadda hayaa way dhammaatay waxayna kaga ekay 10-kii sebtembar 2016-kii waxaa kasoo wareegtay hadda muddo 4 bilood iyo in ka badana miyaadan odhan karin markaa maadaama hadda la doortay guddoomiye cusub madaxweynuhu wuxuu kusii joogay waa gardaro bismi illaahi raxmaan iraxiim horta musharax xasan sheekh maxamuud baynu isticmaalaynaa sida anigu ii muuqatay marka xaaladda lagu jiro madaxweyneyaal badan oo horaa meesha maraya iyo ra-iisul wasaarayaal hore marka haddaynaan kulli ugu wada yeedhayn anigu waxaan qabaa musharax xasan sheekh maxamuud inaan isticmaalno madaxweynihii hore waxa weeye janis weyn oo qaali ah buu helay janisku wuxuu ahaa soomaaliya oo ka baxday kubeelgaadh una gudubtay dowlad rasmi ah waa janiskii 1960 dowladnimada istiqlaalka markii la qaatay uu kala yahay oo u dhiganta inkastoo awooddii xilligaas iyo dadkii qualitygoodii aan weli oolin laakiin still waxay u dhigantaa gumaysigii oo markaa ka baxay waddanka oo weli sii joogay waxaa u dhigma international community iyo meesha caalamka na dhex fadhida iyo ciidamadeeda iyo waxeeda marka in xasan sheekh maxamuud uu ilaa iyo iminka soo gaadho horta barnaamij dejisana in directiga loogu kordhiyey waxaan anigu aaminsanahay dakhliga 15 million weye dekedda kasoo gala dowladda marka lagu daro 15 million oo airportka ah 30 million oo dollar dowladda soomaaliya oo helaysay lacagtaas dhowr sanadood oo lasoo dhaafay ilaa 2-3 sanadood oo lasoo dhaafay intii shirkadaha turkidu ay gacanta ku hayeen sistemka dhaqaalaha airportka iyo dekedda haddii wax la qaban karo ama wax la qabanayo xilligaas waqti wanaagsan oo la qabto waa la haystay sanadkii ugu horreeyey wuxuu kaga lumay waayo aragnimo xumo iyo faragelin fara badan iyo xukuumaddoo xukuumad kooban ahayd oo wasiir walba 5 boos ama 4 boos uu hayay dowladdaas xilligaas jirtay xukuumaddaa jirtay oo saacid uu prime minister u ahaa waa horta waxqabad ugu dambeysay waxqabad sax oo toosa sanadka ugu horreeyey oo ay ku guulaysteen international relationska mooyaane beesha caalamka safaaradaha iyo waxqabadkii guud ee ku saabsanaa in ay wixii uu sheekh shariif ka tegey madaxweyne isagoo ah uu ku wareejiyey oo ahayd amnigii magaalada muqdisho oo xilligaas dhaamay in lasoo habeeyo xagga tanaasulka dee waynu dhaqaanaayo waddamada afrikaanku isuma tanaasulaan oo xukunka waa kusii dheganaadaan intay kusii dheganaan karaan laakiin xasan shirkii shalay ka dhacay xalane UN-ka iyo ay ku shirayeen hay-adaha samafalka iyo ra-iisul baarlamaanka ninkii loo soo durtay ra-iisul Jawaari waxaa lagu muujiyey in mandatekii si kumeelgaara uu ula wareegay ra-iisul baarlamaanka way arrinta ku saabsan la wareegidda dowladnimo ee soomaaliya oo hoggaanka hadda uu qabanayo inta madaxweyne cusub laga soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari ilaa iyo hadda ma muuqato bulshada soomaaliyeedna walaac badan bay ka muujinayaan oo laftigooda mararka qaar wax la leeyahay Jawaari arrimuba usii socda usii xaglinayaa
صبحتانك يو أورلين هرل أو أن موقن أو أورلين دون مدحينها أختي سد ماضي مكون مخضرين دري كاسك بسم الله يا فنتي وسؤال في عن فيصل فنتي وما أركو عن سداس مدام ك جواري كصباحي أنا وعد كهر كهلاي في بيجا صومالي كيبل دود عن مغذي علىني من أولي وهو كلي هذا على جك نجم هذا وحن كعد جواري مسلس صباحي دوني كهب أنا لا يدون إسكان مصطرنتي صابت وقت من السوشيال إن المحيا بدل بعد ويرى مارتي وقيل ذي لكن سيبون هذه جوار وصباحي وحن كصباحينا وحياة عد هذا بفضل صباحي وحوم وقع ويرين ما دي سأقوله دي تي أقوله دي تي ويرين ما لابد بينو كصباحي أو هل كاسك فائدة ماركو حنا من سنة جواري وقت من حاضر كوا حلا جرب وحوي إنه مضى عسي ما أنت وشقيه عدالة أقون ويرين ما سوى ده دي سكرت قم بقاضية ومرين ما ماركو قف إنه ورولين كرو جواري ما أنت سوى حصل وصل نقطة أما حصل وضعت من إنه ورولين كرو جواري وحوي وين وهذا قرطها لبلا جربوا اللي حيسوكر وينو هذا مسؤولية سمانة تعصوي. ولكن أنا كان حكى محاد ما دام أن مدحوينها وقتي سهر الماضي إن بدنا مشرحين تكو عن علنا وليه وليهن أنا أبو حسن شيخ محمد وما أقون سنين مدحوينها وحنو أقون سنة مشرح كم إذا مشرحين تا يعني ذاك أيام أيام نو أقون سنة هاي توار إنه هانتو حكم كا أو يسوق شرق دومي أو إعلامي أو يعني وربحية السور تاجو محاديدا. أريد أصو إيمان لهيد وفرصة إيمان لهيد لكن برنامج كذا موضوع حوالي دورة شدي بعند ولي وقت كذا إيمان لهيد القبرين وندد له الوصى منه للمدة ده سو متقارن على عيا دورة شدي لما ده استير خجلي دورة شدي على سعوتر ما بيش عندما تكذا نقولي ما بمحبوب كتر سو مكرو سؤال سويدين لا سيد عندك تد مك واحد مدة جوارين وأريد أصو بير رجع حسن حسن الرنتي إن وأوف كورس وكمد وكمد هي مشرحين تكمد هي إن لواط مشرحها ماشى صعطة ماشى إنه واحد لو بعدين دولة صومالية ذو عادل ومضة وهذه طور وهذه for the last 20 years كجري إن لا يوجد بعد الحرب عقب هذا سيد لا يوجد له أنا وحال الحرب قف منطقة أنا ومضة كان كر عدالة إما دم يو أذيك برشوة منطقة أنا بوها دولة هذه دولة حكي بالعمل سابول بحكي بالعمل سأي حدود أو حدود له ضد عن يعلن قرارة قرصور أبني يوم تقرن دمان نوعية أجيد أذيع ذكر دونه برشوب بحنته دولة مركب دولة نوع عصو أبور ميسة ومركز عائلية عفمات يوح برشاد يوس جارسين يو أبني يو لقارها يوح لما يوم مثلاً تناشر حرير ك relations شيب ك دول النوع عس ولا قارضة دولة دي أيده هاد استيل وحبان تبينا of course دولة دولي حدودها هذي ما كاملنا من القبلة دي دولي واحد مدة إنا أي ونفط هذا كله جو أي نوع قبلة بدن أي جيران ولو دولة ده فهمت ما تجست أي سمايسي وحياة بدن عمر مرة ودينا عمك اللي قف فيريو فدرال كأ أي وح بدن كقبلة تورنتي مع من القبلة دي ده أحد أنت أي دولة ده حاسس شر معمد أي جرتي إلهو حالا ديسة منطقانا سدح ما مرقو غليد بالا ديسة ورنتي أيضا نفتيه دو خبط يكمتا وفكورس اللهم ينكري كارو وبين لغا مشي يجي كارو حدنا ويجيستا دليل فربضنا وليب النمبر ون أي تحقق أبني ووريسو مارك أنا وحان سلايا هاي جواري لما وريجي كارو عدنا سؤال شاء الله وصوانه جواري سكا لما وريجي كارو مردي كارو مدعوين أنا أعقو ملقار ودك فثمان ديت منو عسولي بارلمان كمسين وين الوضع فاسين وكي ما دام بارونكي أن شق دشنت ها مركز لغة ربو أقل كسرة أي دمسترمان الله دورته يقدومي هو بيبل دورته أن وأصله سؤال شعب مدع كفوين تور محدودا بسم الله الرحمن الرحيم والله حوي أرتا حسن شق محمود حب بكوه يستعين إلى سبتمبر ودك حب بكوه يستع مركز كارل حكومة غشت كلية هاي حوي ودك أثورتيريم باك بلعب ماي يمكن مركز ودك يمي سنة بوري نحتاجون موجي إنه سن هاي من دب كان شعب كاو أديري أو سيفيليان أو معنسو أهان شري أو لراتك سنة ورير شري نحفر لي نكي نلا هاي من نقطة أنا بيرسونالي أفر غورمرا واي سارقني حسن سنة وهرجي برنامج ودج سنة ومبفرينجي لكن سنة كاسي وعقب صوما ويقدم بيجي أسرتيريم بوها وان مركل غي ما ضحوشان كلا ديجيتال كيرو بوسكا ما دحتني ما دقوسن كوسي دجراني وكدهو كرسيا ورتاي مكان مدحوين مدحوين مدحويني هرة ومشرحي مكاه بحيرة
umada u hayo oo ahayn campaign inuu ku jiro noona muuqdo waxa weeye wadanka abaar baa ka jirta abaarta 18kii gobol ee xukuumaddii ugu dambeysay u sharciyeysnaa gobolka kaliya ee la odhan karo uu ka badbaaday abaarta waa gobolka caasimadda ku taallo isagana inflation iyo doorasho ayaa booskii abaarta u galay iyo dawakhaad siyaasadeed toddoba iyo tobankii gobol waa ku dhufatay anigu maamul qabiiladeeda ma aaminsani iyo reeraha calamada samaystay inay wax jiro yihiin waxaan ka hadlayna waxa weeye deegaanada shacabka soomaaliyeed ay ku nool yihiin ee dhibaatadu ka jirto xasan xitaa campaign baa lagu galaa taasoo kale xasan sheekh maxamuud waxa uu kamid ahaa aqoonyahanada soomaaliyeed ee weliba dhismayaasha jaamacadda ee caasimada qeyb ka ahaa dib u heshiisiintii waqtiyadii intaa lasoo doorana qeyb muhiima ka ahaa inta badanna kusoo dhex jiray dhibaatooyinkii soomaaliya wadanka aanan dibadda uga bixin mar uu jaamacad sida la sheegay ku maqnaa mooyaane marka isagoo dhibaatada intaa leeg xogaal u ahaa goobjoog u ahaa inuu dareemo oo la qaybsado bulshooyinka soomaaliyeed ee guud ahaanba wadamada dariska iyo caalamka ku dhibaataysan iyo kuwa wadanka gudisba ku dhibaataysan in qodobadiisii mid ka mid ah u fuliyo caqabadaha ugu waaweyna maanta hortaagnaa maxay ahayn basrada horta caqabada koowaad waxa weeye baabkii naxdinta iyo diirnaxaba horta meesha ka maqan waxa weeye ninkan dadka side effectka ay ku yeelato dagaalada sokeeye dhexfadhigiisa waxaan u malaynaya isaga qeybtii naxdintaa ka baaba'day sababto waxa weeye labaatankii sano ee mureer ku jiray ee wadanku uu dowlad la-aanta lahaa ninkii dhex fadhiyay macalinna ka ahaa bulshadaana ka dhex adeegayay waa inuu innaba ha noqotay ka duwanaadaa raggan dibadda ka yimiyo baasboorada ajanabiga wata ee iyagu aan ogeyn geerida iyo dhibka meesha ka dhacay marka horta aan waxaan u malaynaya dagaalkii saameyn shaqsi ahoo oo naxdin la-aanta dareenkiisa ma la qabtaa ninkaas odayga habiil siduu usheegay walaalkan aad u mahadsan yahay waxaan la qabaa runtii nasiib darada anigu hadda kahor waxtaabaanuba soo jeedayo nasiib darada jirta waxa weye maanta xataa dowladda maanta jirta in waxay ahayd ay joojiso waxa la yihahda doorashada in la joojiyo waa fiicnayd sababtoo ah abaaraha jira oo maanta runtii meel kasta oo qof soomaali maanta uu ku nool yahay ee mataqaanaa xadka soomaaliya ah qaab maamuleed haddii loo raacay qaab kaleba geographically markii laga fiiriyaba qadka soomaaliya waxaad moodaa waa lagu dhiban yahay siduu sheegay exactly waa siduu sheegay oraalkeena habiil waa dhibaato jirta waa dhibaato baahsan waa dhibaato hadda nafteeda aan jecla haddii ilaahay yidhaahdo marka gabagabada barnaamijka u gaara inaan kaa codsado inaan laba kelmood halkanka because habeen dhuweyd waxaan wada hadlayna guddiga abaaraha ee heer qaran heer federaal oo sheekh baaruud aan wada hadlaynay inaan jaalid hadaanu halkan aan ka baahino marka dhibaato jirto waa ku raacsanahay arrintaas waxay ahayd in focuska la saaro waxaa lu wixii dhaqaalada even xataa waxay ahayd dadkan runtii mas-uuliyiinta ee maanta tartamaya madaxweynenimada u tartamaya inay focuskooda saaraan wixii dhaqaalaha in isku daraan ay dad u magacaabaan halkaas lagu wajahay ayay aada ugu qurux badnayd ma dhicin marka arrintaas waxaan jeclahay gudoomiye adiga raalle arrinta ku saabsan maanta waxaynu ognahay xasan sheekh maxamuud inuu yahay musharaxiinta ugu cadcad ee bulshada ka dhex muuqda nasiibkiisa dee wuxuu leeyahay iyo waqtigiisa uu leeyahay sloganiska ku galo ama aan hadalhaynta ugu badan ee muuqaalada caasimada muqdisho u saarin waxa weeye qabyo tire ama qabyo ninkeedba dhammaystira oo dabcan ka muuqata ama laga dhadhansan karo inuu yahay madaxweynihii wax soo qabtay madaxweynihii u baahnaa in mar kale talada shacabka soomaaliyeed ay u doortaan bulshada soomaaliyeed furitaankiina waa sheegay maadaama uu soo qabtay oo wadanka uu kusoo tiriyay afar sano inay bulshada soomaaliyeed ay u onodayso xasan sheekh oo ay u istaagaan oo isaguna wax qabad muuqda au tuso sidii turkiga ka dhacday ee wadamo badan ka dhacday maxaa u diiday inuu kasbado qalbiga shacabka soomaaliyeed horta waxaad moodaa qaabka ay dowladda ushaqo gashay inayna marka horeba ku jihaysnayn qaab mataqaanaa campaign ah oo in doorasho lagu gala ah in dadku noocaas loogu qabto ah waxay ahayd lixda tiir oo aan isla garanayno madaxweynuhu hore u sheegay in lagu howlgalo lixda tiir tiirka ugu horreeyay amnigu ahaa amniga runtii ciidamada ayaa sabab u noqonaya ciidamadan waxay u baahan yihiin mushaar ku filan in loo helo marka halkaasay horta ka bilaabatay caqabada ugu horeyso oo aan intaan wax kalaba loo gudbin
أبنجي بها وحنا نقض عقبات وين وأنا دقاجم وين مركز صور بلسكو داي وحنا سلايا هنتي وما فرصة أمو هيلين أما تشانس أمو هيلين وهنتي أريمها أن هذا اللحظة تير أنه كفولي مركز قبيل كذا لما يستره ويمكن يسا أو وحي قبيعة تاجن حارض وحارض قبيعة وحنا على صوت قبتي وحنا وحاف مركز إنه سلوغن كيس هو كاس كديجو وهل كاس كود دجال قرو وهل كاس كامبين كيس كديكتو وقوم وقتي وانا وحم وضو ماشي يالا هاد ماشي هاد العرس با كان بيكو كجرة وقوني هنو قار متقانا مسؤولين هرا هايو كنت ايغا نفتوض متقانا وليس قوضو قوليو شعبك صوماليات نحر كان وحو اي يالا اما جوابتك اما دمينتا وحو اي يالا متقانا بارلمانكا حبنا بارلمانكا قفكي ومدتا مانت سمتا بحين لها اني سو ساران ايغا لك ربا مشرح انت وحا كميدا مدحوي هوراي اسغا تلدا كو وريجي ان شيخ شريف الشيخ احمد او ان اسا شالاي توله وربحت لها لي او موجيه ولا عاد وين او كسبسن ان انيغا وخ دورشدو اني قبسومين حتى سبتمبر ان قشوهنا ويهي اسو كو ايدين مدحوينها marka ان وقتي سو دمادي حسن ان او اجيد يدالس او كودو جيبكا ايو يدقالها ايو تلمامي ان مشرحين تلا داليو الا اي غالان هير اي هوتيلادي يو دقالي كل نولاين اسكا بخين كوان ودنكنا اي كا حيامان مكو مقاطع دريكاس ارنتاس ان مدحويني هوره او كهادلي انكستو انا سبوخدا او دغيسن لكن انت ان كوغادي ان ارن براكتيكال او دحداي وي او مبا اهبا ارن باهن حتى ان لا فهمو ان لكن يا مسؤول كا اه اني ارنتو سيدو دحدو ان حسن اثورتي ان سبتمبر وحي كدنبيي oo isticmaalo aan qaab uu isagu go'aan ka gaaro wax walba dhacaya aan chaniska waa la siiyay chanis horta markuu ugu horeeyso problemka koowaad wuxuu ahaa xilibanadii qaranka Soomaaliyeed oo Soomaaliyo dhan matalay oo beel walba dadka kooban ay ku jireen gudoonkii baarlamaanka oo Jawaari oo imika dib loo soo doortay aan ayaa waxa laga xayuubiyay awoodi kadib markii laba raisul wasaaraha rideen شرعي ودك اللي تبني وحالو تمني حقوق دي ريبريزنتيشن شعب الصومالي دك متلي ربع لو تنطي مور ذان 85% شعب الصومالي اللي بان دي دك اي متلي ان ددان هين با ايا ميش فدي وا ليس ذان 15% بي متلي ان منكا تضبط ان اي كوبين طب مين سوا وهي ان باش عالمكو قيب بك احيد بروبلم كان هاي ربنا بالله كلا بدري حل كلا جورا بتشري أن العقبة لاستعمالا سومالي وهاي الكرة. أن أدي أدم هسنت هاي أن أرنتها كسابسن بيش عالم كأي ربع أن حلا ملبس سؤال ذا أن كصاد الرأي وحروقنا هاي إماراتكو إنه كارين الحالة أو كأي ريو أرنتها دورشة السومالية ولبا أن رك مسؤولين أو صدقوا أشياء هذه يشربا أن أي تبارك وضعان إسلام مركان أي أن toona yana ay ku soo baxaan in Ethiopia inta badan arabka lagu dhufta wadamo badan oo kale arabka lagu dhufta marka saameen intee lagu ku yaranaysa doorashadani hadda la sugayo in loo doorto madaxweynaha cusub in wadamo dariska iyo imaraadka iyo beesha caalamka masha Allah waa maasantahay in faisalo waxaan rabaa mid yar inaan yar kaga noqdo walaalkay habeelka madii xagga madasha anigu runtii madasha barnaamijka madasha lagu sameeyay waa run oo barnaamij wuxuu ahaa runtii dad badan confuse galiyay madasha runtii dunuubtii ay gashay waxa kamid ahaa oo aaminsanahay markii ay laaleen oo ilaa hadda meel jahal loo dhaqaajiyay la garan waayay halkii ay ku shaqeynaysay dowladda federaalka oo caasimadii iyo shacabka 3 million people
meel ay ku nool yihiin in loo diiday cod loo diiday oon madashana laga qayb gelinin ilaa maamul goboleedyada jiray wakiilaha laga soo qaado madashii bay ka qayb galeen laakiin gobolka banaadir oo caasimada ay dowladdu ku shaqeynayso oo caalamka oo dhan fadhiyo oo la rabay inay ahaato ayadu marka hore in priority la siiyo ayaa kumbaliida madasha qaranka ay garab mareen oo halkaas ku tuuran waa dhaliish ugu weyn oo madasha qaranka ay leeyihiin halkaasaan ugu baxayaa haddaan usoo noqdo su-aashaada runtii sidaan ognahay beesha caalamka si naban ogobal ku bixi karto definite beesha caalamka lugayn ugu leedahay waxaa kuu daliil inay lug ugu leedahay habkii loo soo dhisay dowladda tan from the beginning from day one embigati laga soo bilaabo jabuuti ku keen xamar markii mataqaanaa doorashada ugu dambeysay lagu qabtay ee sheekh shariif sheekh axmed markii xilkii uu ku wareejiyey madaxweyne xasan sheekh uu ku wareejinaya lagu daro saas markaad usoo socoto oo silsilada dib u raacdo waxay kuu muuqanaysa madasha ebalk waxaa la yidhaahdo international community inay engage ku ahaayeen arrinteena oo focus u saarnaa 24/7 ciidamo ay keeneen dhaqaalo ku bixiyaan advisor iska yihiin ay yihiin power jira oo runtii maamul goboleedyada jira kuwa haddii laisku wada dara macal maamul goboleedyada wixii fikir oo miday ku midoobaan mid ka weyn ay keeni karaan shaku kuma jiro taashaku kuma jiro inay kulahaanayaan influence weyn shaku kuma jiro way sida arrinta beesha caalamka بسم الله الرحمن الرحيم horto beesha caalamku waa beesha lixaad waliba iyadaa ugu awood badan waana beesha aan tuulo ku lahayn soomaaliya ciidanka ugu badan ma leh mushkiladda soomaaliya taagan ee ugu daran horta waxa weeye wadamadii ee ku guulaystay dagaalkii labaad ee dunida ayaa in control ah soomaaliya siyaasadeeda laakiin qaladka ay galayaan european unionka us a u k inkastoo aan odhan karo rashiya iyagu awood badan kumalaha safaarad unbaa ka joogta qaladka ugu weynee weliba dowladda maraykanku ay gashay waxa weeye in soomaaliya laga dhigo waddan aan ciidan qaranna lahayn awood siyaasadeedna aan yeelan karayn shacabkooda iyo institutionka inaan la dhisin la hor istaago taasna lagu sii daro weliba in labada waddan ee ay rivalka ahaayeen ee dariska ahaayeen oo dhulka marka loo eego soomaaliya saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel iyo badh hoos taga labadaa waddan oo ay haystaan in siyaasad ahaan hostage loogu sameeyo oo siyaasiyiinta soomaaliyeed ninka aan labadaa waddan backup ka helin uusan xitaa haweysan karaynin inuu xukunka ku yimaado taas waxay keeni doontaa revolution aan yarayn oo ka yimaada shacabka soomaaliyeed ee dulman ee siyaasaddaa ku dulman marka qaladka ugu weyn iminka ii muuqdo waxa weeye beesha caalamka horta waxaa dowlad ahaan si toosa iminka u matalo gacanta ku hayo waa u k iyo u s a labada waddan ee beesha caalamka la baxay ee iyagu hogaaminaya siyaasadda soomaaliya waa labadaa waddan qaladka ugu weyn ay gelayaanna waxa weeye in ay united arab emirates iyo saudi arabia iyo ethoobia inay soomaaliya siyaasadeeda u madax banaanaadaan inay si toosa u farageliyaan that is the biggest mistake waxaa xusid mudan ninkii sirdoonka sacuudi arabiya oo dhan haystay isaga oo jooga xarunta wadatashiga iyo cilmi baarista sirdoonada reer galbeedka iyo israel wax yar baan ugu noqonaya waa run international community saameyntaas nagu leeyay siduu sheegay walaalkeen laakiin haddii aad u noqoto maanta caalamka jira markii wadamadaasi dhowrka laga soo noqdo oo ujeednaa carab iyo africa iyo meelaad doonta markaad fiiriso dowlad maanta ka madax banaan ragga dowlada hadda uu sheegay walaalkay habiil ma jirto marka waxa weeye waa awood jirta waana ka baxsan karin beesha shanaad markaabeesha dhexaad waa la dhihi karaa maxaa yeele waxa ayna gashadeen wax badanna wayna geliyeen wax badanna way noo geysteen marka waa xaalad mataqaanaas aada baad mahadsantahay way waxaan jeclahay dawdayaal badan baa dabcan daafaa dunida inaga daawanaya barnaamijku waa barnaamijkii madasha kalsan
waxaan ku qaadanay doono arimaha Soomaaliya iyo doorashada ka socda waxaan jecel lahay in hadii aad TV ga daawanayso fadlan inaad si gaabiso adoo magacaaga ku bilaabaya iyo meesha aad joogto ku soo dhaw halo waa ma janta xadka waad ku jirtaa magacaaga iyo meesha aad joogto mowduuca fadlan ugu dagal waa ma kooxay maxamed ibraahim baliyada maxamed baan u helayaa meesha ragga fadhiya iyo barnaamijka ninka daadiyinaya maxamed baan idin helaa maxamed waa salaaman tahay laakiin waxaad moodaa xoolaha in barnaamijka xoolaha ay ka baxayaan labada oday oo barnaamijka wariyaha u weydiinaya barnaamij aan ahayn ay ataagayaan marka personal attack sideeda ma fiicno wariyaha su-aalaha weyne weydiiyey inaad kuhe kartaan barnaamij jeclaan lahaa oo aanan la aagin meelo kale maxamed ibraahim waad mahadsantaha walaal fikirkaagana marka sida soo dhaweynaynaa taa hadda intaan ka gudubto waxaan jeclaa khadka inaad ku jirto arrimaha doorashada iyo yaa mudan maanta in uu soomaali badbaadin karo weeye biyadhoo maxay kula muuqataa adiga arrinta waxay kula muuqataa soomaaliya maanta waxaa badbaadin kara soomaaliya waxaa badbaadin kara shaksi aan lacag arursanaynin shaksi leh target fog shaksi ciidamada qaranka dhisaaya shaksi isku tirigala shaksi in laga maarmi kara ciidamada amisom ee yimid ee waqti dalka kan joogaya aanan ku tirigelin ee ciidan qaran samaysan kara lacagna aan arruusanin ee lacagta u huraya ciidamada iyo iswada taqaanaa shaktiga asaga waa ku jiraa xildhibaanada yaqaana shacabka soomaaliyeed baa yaqaana ayaga ayayn ku taallaa inay doortaan mahad baanna idin celnahay aad baad mahadsantay maxamed ibraahim ayuu kaasi ahaa oo fikirkiisa aanu halkan kasoo gudbinay waxaanan mar kale ku celinaynaa in personal attack marnaba aanan u ogolaan doonin ethika saxaafadana aanay ku jirin haye maashaallah way isla su-aashaas maxamed unbaan soo celinaynaa badbaadada maanta qaranka soomaaliyeed yaa badbaadin kara yaase musharaxiin xasan sheekh maxamuud waxaynu ogeyn doorashadiisii labada kun iyo labaatanki uu soo baxay inaanu bulshada una ka muuqan musharaxna una ahayn hase yeeshee hal mar uu ummadda soomaaliyeed uu kusoo baxay ma laga yaabo marka saas oo kale in ay dhacdo oo nin aan la ogeyni a kusoo dhex baxo nacam maasha allah waa su-aal fiican faysal runtii horta ninba calafkiisu cunaya mas-uuliyaddana waxaa ilaahay kula doono weyn marka waa rajaynaynaa ragga faraha badan oo aan wada garanayno oo mas-uuliyiinta ah oo xasan u horeeyo inuu kusoo baxo shaksi inta hadda jeneraal maxamed ibraahim uu sheegay iyo ma garanaysaa inta aan isla garanayno tilmaano hadda habiil uu ka hadlayay ummaddan qof badbaadiya oo mataqaanaa diin iyo dhaqaale iyo dhaqan iyo awood iyo nabadgelyo iyo dowladnimo iyo dowlad wanaag mataqaanaa intaba keena oo ummaddan dib isugu soo celiyay midnimadeedii iyo walaalnimadeedii iyo dhaqaalaheedii nolosheedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeeda adduunka ay ku lahayd gudahana nabadgelyo iyo horumar ka dhaliya shaksigaas isaga inuu ka dhex imaan karo anigu waan aaminsanahay aan siiyo fursada daawadaha xiga khadka toos ayaad ugu jirtaa adoo dabcan magacaaga iyo meeshaad joogto ku bilaabaya barnaamijka kudagal waa kusoo dhaweynaya halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa idin salaamayaa saa u dhantihiin waa codkaagu aada buu yar yahay waxaan jeclaan lahaa inaad na deeqsiiso adoo magacaaga ku bilaabaya
walaal waa ma sha Allah waa idin salaamaya salaana fariintii boqolka idinka barnaamijka daadheen ay idin salaamayaan baa kanaalka Kalsan TV waa u mahadcelinaya sida oo Soomaalnimada wanaagsan la u soo bandhiga arrimaha maxay ahayde Soomaaliya ka socdo marka baahidana hayso Ilaahay horta noo dabooli karo Allah naga daboolo magacaaga adoo iga raaliye walaashay ilaa iyo hadda magacaaga ma hayo iyo meesha aad joogto waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo gudbiso haa walaal waxaan joogaa aniga Dalmaag Xabiib Cabdiraxmaan baan dhahaa haa haye waxa kaliyo waxaan rabaa inaan ka hadlo baamanka hadda jira dardaaran yar aan u diro dardaarankaas waxaan horta ku faraxsanahay dhalinyaro yar yar oo wadanka matalaysa inay maanta baarlamaanka soo galaan aad baan ugu faraxsanahay waa Ilaahay mahad waa guul alxamdulillah waxaan rabaa inaan in yar oo dardaaran u jeediyo waxay arkayaan maanta musharaxiin badan oo u taagan xilka iyo kuwa wax soo qabtay kuwa wax soo qaban bay isugu jiraan waxaa marka muuqda oo aan indha iyo daah aan ku daboolnay indhaha laga qarsan karin Soomaaliya waxa danta u ah ninka danta u ah way ka dhex saari karaan intaasoo nin oo musharaxiin ah maxaa yeelay nin ciidankii rabo ciidankii ka haysta kalsooni nin ka haysta shacabkii kalsooni nin ka haysta dadweynihii Soomaalnimadiisa inay daacad tahay la arkayo ninkaasa ku dhex jiro waa inay ninkaa noo doortaan waa baaba'sanahay adduunkana dee colbuba la yahay nin intaa isku darsanaya nin dadkii u shaqaynayo ciidamadii saaxiib la'a dadweynihii saaxiib la'a dhalinyaradii saaxiib la'a haddii ay arkaan dadweynihii marka nin intaas isku darsaday waxaa halkaa ka soo baxaysa Soomaaliya inay lacageeda isku taageyso shacabka asagay la shaqaynayaan ciidamaduna asagay la shaqaynayaan waana Cabdullaahi Farmaajo ha doortaana asaga codkana ha siiyaano haddaysa codka siinin bari kamaala way ku soo noqonaysaa dhibka maanta yaalla oo laga hadlay maal walba laleeya lacag baa la lunsaday waa hagaag Xabiib Cabdiraxmaan aad iyo aad baa u mahadsan tahay codkaagana waa la maqlay in uu ku jiro musharax shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo bulshada Soomaaliyeed ba kalsooni weyn ku haysta waa haddii ay bay tidhi ay dooranayaan xildhibaanada golaha baarlamaanku waxaan ku warqabnaa Soomaaliya wali inaanay marnaba aanay ka suuragalin in one man one vote ama hal qof iyo cod sida gabadhaasi haddii ay codkooda ay gudbin lahayd ay farmaajo u siin lahayd in aanay ay ka jirin farinteeduna waa farin ay u dareyso xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gudbinaya ma ku muuqataa adiga in farmaajo inuu noqon doono madaxweynaha soo socda بسم الله الرحمن الرحيم أنت ما شيء كرنا عدة مدح وين أنا قريش هو غيب علمي غيب كان إلى هيم بعوق ملك يو مدح تني مدنا إلى هيم بحياة سيدي حسن لو قولي بي شجو أين أنا أجين عدة نقريش مدح وين الله يستوي الشريف سيا هاي صندوره وحد أكرت إن نحن لفيلين وقبتو waxaa dhici karta in ragga dadku ay rabaan oo kamid yahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo rag kale oo iyaguna isaga la mid ah ama kaba sii maaragtay magac dheer inay jiraan oo Ilaahay u sababi karo raggaas mid kamida laakiin anigu waxaan ku sheegayaa arrinka Soomaaliya maaha shaqsi wadanka Soomaaliya basic rights kiisi wadannimo baa la diidan yahay waxa diidan ee hortaagan waa labada wadan ee nala dariska ah iyo wadamada khaliijka ee carabta ah iyo wadamo waaweyn oo iyaga ka dambeeya beesha caalamku problemka ugu weyn ay Soomaaliya ku hayso ayaa waxaa ka mid ah in aan horta Soomaaliya ciidan qaran oo mushahar leh oo sida Ciraaq iyo Afghanistan loo fangareeyo oo xurriyad ciidan la siiyo inaan la dhisin waxaa xusid mudan madaxweynihii hore oo iminka musharaxna ah mar dhaweydna aynu ka hadlaynay Sheikh Sharif inuu London shir kaga qayb galay 2012kii shirkii Soomaalida lagu qabay 2012kii waxaa dhacday su'aal baa wariye Soomaaliyeed oo aan aad u jeclahay Cabdixafiid la yidhaahdo ayaa wuxuu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka gabadhii Clinton wuxuu weydiiyey maxaa hortaagan in ciidan qaran oo Soomaaliya la sameeyo iyo inay Soomaaliya si rasmi ah cagaheeda isugu taagto si official ah ayay waxay tiri waxaan kordhinaynaa ciidamada AMISOM oo aan gaarsiinaynaa 7 iyo 10 kun
aan mara ogolaanayno ciidan qaran inay Soomaali yeelato horta meesha way naga haysto inaan ogaano baqa aan muhiimna waxa meedahay beesha caalamka ayaan nabada Soomaaliya raali ka noqonaynin in ay aga heeyo taa wax loo wado waa shakhsiyaad ka madaxda noqoraya ma waa la isku dhigin wadankiina dawladda dawlad ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaanba inoogu dhow imaaraadka imaaraadku waxay fangareynayaan inay madaxweynaha imika waqtigiisu dhamaaday inay inqilaabaan kala dawada misa ku siinaya ku saabsan doorashooyinkan iyo cidda la fili karo bulshooyinka soomaalida ay u ooman tahay in ay dhibaatada uu ka saaro bismillah runtii faysal aad baa maadsantahay waa su-aal fiican ilaah baa garanayo ma qiyaasi karno haddii aan qof jeclays u dhahnana waxoogaa waa ziyaaday nagu noqonaysaa xaqiiqdii anigoo magaca jaaliyad soomaaliyeed ee UK ku hadlaya inaan qof si gaara particular u tilmaamo waa ka gaabsanayaa laakiin waxaan aaminsanahay sidii horeba loo sheegay in uu ku dhex jiro ragga maanta tartanka ku jira inuu ku dhex jiro ninkii ummadda soomaaliyeed badbaadin lahaa inuu ku dhex jiraan aaminsanahay haddii ay dhinaca waaye aragnimo noqon lahayd haddii ay dhinaca qooneed noqon lahayd iyo mataqaana ay awood dhinaca kale ama noqon lahayd intaba nin kalmadaada ugu dambeysa xagga abaaraha iyo fariintaad gudbinaysa oh thank you very much runtii faysal oo aad baad umahadsan tahay jaaliyadda soomaalida u k waajibaad baa fuulay marka waxaan rabaa shacabka reer u k ee soomaalida inaan la hadlaan rabaa waxaan rabaa inaan u gudbiyo waxaan habeen dhaweyt wada hadalnay guddiga abaaraha ee heer qaran ama federaalka waxay codsadeen kaalmo degdega in la gaaro ummadda soomaaliyeed horena waan ugu iclaamiyay aniga runtii waxaan codsanayaa marka laba arimood wey waa codsi aan u gudbinaya shacabka aan u gudbinaya soomaalida ee UK ku nool midna waa mid aan warbixin aan siinayo kow waa sax weeye midda koowaad waxa weeye shacabka waxaa loo baahan yahay si gaar keli keli a iyo si jamacaba ama qaab mataqaanaa habdeegaameed ku beelgareysan ku beysgareysan maamul goboleedyada ha noqdeen ama mid kaleba ha noqdee inay gargaarka ummadda maanta ay u baahan tahay ay bixiyaan waa kow midda labaad annaga guddi abaara ayaanu samaynay oo jaaliyadda ah oo isku dhex jira oo maamul goboleedyada halkaa ka jira jaaliyada halkaa ka jira maamul goboleedyada u samaysana ay qeyb ka noqonayaan culumaaduinka qeyb ka noqonayaan aqoon-yahaanadii dhallinyaradii haweenka ay qeyb ka noqonayaan oo isku dhaf ah ayaanu samaynay goor dhun waa soo bandhigi doonaa waxaana ka codsan doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan walaalkay faysal inuu guddigaas isaga inuu munaasabada dambe inuu isugu yeeli doono oo kalsan t v arrintaas ay gacan weyn ka geysan doontaan aaminsanahay aan codsanayaa sidaa darteed waxaan rabaa inaad ogaataan inay hawshaas nagu soo wajahan tahay oo very soon la dhaqaajin doono annagoo ka jawaabi doono baahida ka timid dalkeenni guddiga abaaraha ee heer federaal ay soo gudbiyeen aad baad umahadsantihin ummadda soomaaliyeed dadaatiin way fariinta ugu dambeysa ku saabsan gabadhii yareed ee galdoogob ayaan jeclaa adiguna aad gudbiso oo seconska ugu dambeeya warkii ayaana haleelay oo si toos usoo gala bismillahi raxmaan iraxiim horta waxaan aada uga xumahay gabadhaa yare soomaaliyeed dhibka ugu weyne iminka haysta waxa weeye in rehabilitation loo sameeyo iyada iyo qoyskeeda waa dhibka ugu weyn ee qofka marka kufsi ku dhaco oral society baan nahay oral society-na waa la abuse garayaa qofka victim-ka ah marka in gabadhaas iyo reerkeeda iyo qoyskeeda rehabilitation lagu sameeyo oo deegaanka ay joogeen deegaan aan ahayn la dejiyo oo fan ummadda soomaaliyeed ay u rays garayso si looga badbaadiyo inay mustaqbal xumo ku dhacdo because xitaa family inay yeelato problem baa lagu samaynayaa haddii identity-geeda si rasmiya dariiqa loo dhigo wayna imanaysaa haddaan meesha laga qaadin oo aan la taageerin oo dhaqaale lagu taageerin aad iyo aad baad mahadsan tihiin daawadayaal barnaamijku waxau ahaa madasha kalsan aanu ku eegeynay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka soomaaliya haddaanu bahda kalsan t v nahayna dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu aad iyo aad uga xunnahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aanu aad iyo aad uga dabcan dhibaatada ku dhacday gabadhaa yar ee soomaaliyeed ee galdogob dhibaatada kusoo gaadhay waxaan soo uga mahad celinaynaa kaalinta uu madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ka qaatay wasiirkiisii madaxtooyada u amray in sida ugu dhaqsiyaha badan leh caasimada soomaaliya loo keeno si ay daryeel caafimaad u hesho soo saaraha barnaamijku waa anigoo faysal aadan miicaad dhanka kamarada iyo farsamada waa maxamed iyo g b toddobaadada dambe intaan ku kulmi doono dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh